وررك لكي هلا يقبل كمدوغ هيا شيغا يا انديغان نهوسيما دا قبل كاسي اي إلا لحقو فغولنتين هراد يكا جاودا سعدا او اي سوابين ابا ربا سن اي كتر ديغا مداسي قدوم يكو حقان كا قبل كمدوغ احمد محمد شري قودارا او ورمي يوربين تا يحاقي جين لحقو ف اي هراد يكا جاو قولنتين قبل كاسي dadkan intee ay gudoomiyaha ku xigeen ku sheegay inay ku soo jeedeen magaalada Galkacyo balse inta aanay soo gaarin ay ku dhinteen wadada u dhaxeysa deegaanka ay ka yimaadeen iyo magaalada Galkacyo isla markaana ay qaar kood gacantooda ku aaseen sidoo kale waxa intaas ku daray in ay magaaladaasi soo gaareen qoysas kale oo ka soo hayaamay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamadaasi isla markaana haatan ay wajahayaan xaalad adag oo aad u liidata basta shire ayaa ugu baaqay hay'adda samafalka ganacsatada iyo dawladdu in ay u soo gurmadaan dadkaasi ku tabaleysan gobolka mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya abaarta Soomaaliya ku dhufatay oo ah mid baahsan ayaa saameyn ku yeelatay qoysas badan oo ku dhaqan gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya